waxaan ku xusinayaa sheeko iyo macaana oo ka dhacday Hargeysa 1900 iyo inta gobnimada la helay 2 sano ka hor 1800 waxa Hargeysa imaanayay nin la oran jiray Duke of Gloucester oo boqoradu ay hadda joogtaa ay eedo ugu qoman tahay ama eedo u ahayd u tahay ninkaas wuxuu soo fiirinayaa dhulka soo yaani dhulkan British Somaliland in ay gobnimada ku adag yihiin oo doonayaan iyo inay ka tahay meel dhaxaad oo ku qancin karo inay iska joogaan ninka airport baalo airportka Hargeysa maanta ayaa la furay isaga loo dhisay baa la yiri oo suu ku soo dagad weelada calanka ka yimaado markii dan la yihiin wax dhisayaan oo yacni iyaga dantooda ah marka kale waxba samayn maayaan adigu ninka markuu imaanayay dowladda meesha joogto ingiriis bay ahayd oo meesha waxaa la yiri ninkii odaga ahaa baa imaanaya oo reer boqor waa in loo dabaaldegaayo hadda la ku hawlahay loo umadda baa la kiciyay marka ilaa airborka la safay ilaa state house guriga la safay min baa dadka dhexdiisa haddii la ku hawlay gabyaa ah ayaa wuxuu leeyahay sidii naag dhali weyday oo dhowaan eebba wax siiyey oo dhabta wiil yar ku haysa waanu ku dhagabeelaya ingiriis dhaladkii iyo halkee ka dhun karaa buuray oo macnaha ninkaasina waa nin la yaqaan buu ah sheekadaas markii socotay sheeko kale waxaa ka socotay magaalada bartankeeda waxaa jiray nin goban la oran jiray haddii alla kuu rooyahay balaayo cas maxamed ismaaciil baa la oran jiray nin wadani ah ayuu ahaa waa ninkii walaalaha Hargeysa aasaasay loo tiriyo inuu isagu aasaasay nin haddii alla kuu rooyahay wuuna jiranaa nin berigaas xanuun ka qabay nin walaalkiisu aadan la yidhahda wuxuu yidhi wadana kee ummadda waa baxday ninkii aanu wax ka soo dhaweynay markaasuu inta madaxa gacmahaas ayuu yidhi maantaan soo dhaweeyaa ingiriis dhulkay ku soo dhaweeyaa se baad u hadlaysa wa dadkii dee waa baxay dee ha baxeen yeelkood dadku damiir ma leh markii ayuu tidiyay heestan aadankii uu la hadlay walaalkiisa wuxuu yidhi awowgay ninkii indhaha tiray ninkii aabbahay addoonsaday ninkii anigana iibsaday ninkii ifka igu adduun tiray haddaan ogahoonaan ka aadsan karayn haddaanan aadan uruunka jarayn ninkii araggiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ii xira isagoo england jooga buu idilo usuu soo firsa iimayso waata aramidii oo fatirtay asaagliibaa intaa ibadaye ninkii araggiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ii xira horu u yiqiin alliga keeno inankii taabo qaadaba wuu ogyahoo ishaafalatuu ahlada ku yime ninkaa araggiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ii xira wixii arrintan ilaahay jeclayn haddaanan addimada ku oolin karayn amaanan adduunye ku iibin karayn aayaadkii qur-aanka waad aragto udgoonayna yidhi indhaha ka qarshee ninkaa araggiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ii xira arligii ka samro adduun ma haye haddii la ilaashay afkaygii haddaanan ikhyaar aqoontay hadlayn haddaanan erey qura shirkaa odhanayn ninkii araggiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ii xira markaasuu wuxuu daraabayaa dadka odayaasha waayeelka sii socda oo ninkaasoo dhaweynta usii socda ayuu daraabayaa oo cid nin walbaba leh wuxuu leeyahay wuxuu ka dhigay zuu inay tahay meeshu iyo ninkaana daawasho u yimid marka wuxuu leeyahay xoolo fiican ka qaata kulli hadduu idin daawanayo oo yani adibaata xoolaa tiina ogaada ninkii dhaqday urursada kan kale eegaya adduunka baxshee ragganna wuu ogaa hore uu arkay ninkii ooridiisa u geynahayow inkayga iyo shaal ayuu ku arkayna iyo mawdaya axankaaga weyneyb libaaxa anasiyo abaarse kaciyay abuuriin la og joogtaba uriso ooday jabisaa intay ka dhacdo amsaxuu ka guraa ideelkeyd waa kaa isticmaalkii iidahaye idinna u dabaaldogo ariyahow ayaanu nina odhan soomaalaan ahaye ordoo magacana ka iibsaday waxaa isla maalintaas marka jiray isla nin la odhan jiray cumar xuseen steliya oo reer barbara ahaa oo nin gabyaa ahaa oo nin weyn ahaa oo dhaqanyaqaan ahaa oo raggii haddii alla kuu rooya anigu aan soo gaaray nana u dhigo u yara gabyaa weyn ninka geela sida weyn ugu gabyay ragalaxaa sii dhowrayo odhan jiray weyn ninkaasi wuxuu yidhi anigu dabaaldegana maayo kana aamusi maayo meesha ninkii meeshii lagu sidaayay ayuu tegey state house-ka lagu soo dhaweeyay uu tegey waxaan tirinayaa bid anugu geelaha la yahay dansheeg oo anaga danta yada ah waxaa ingiriis lagu sameeyey buu ku sheegayaa markaas buu ku sameeyey iyo dhibaatada u geystay markaasaan waxaa cusub dhulka soomaalida markii ethoobiya lagu wareejinahaya yacni ingiriisku uu ethoobiya ku wareejinaya waqtigii ugu dambeeyey 1904 dhulka la oran jiray hawd marka la wareejiyay markaas soomaalida aad bay ugu xumaatay arrintaas markaasuu yidhi isagii buu la hadlo wuxuu yidhi boqorow ingiriis in badan baan wada joognayoon afkiisuun baranaynay uunkana waa iska raacnay il ninkii ku caddeeya ama eebo ku fiiqana annagaa u tegaynay oon ogolayn xumihiisa askar baan u noqonay weeye macnaha jarmal waa isku eednay oo raggeygaa ku idlaaday ardayna laygama siinin
حدثتي نجاجة على تبان وقال له أجايو أوف نبان نبانان أبال كان كسو جيني أخلق عن رحيني يحوق عن لأكتو نبا أمحارو كوري يتي أو وركو تالي يعيلي يو وتنبان كو قمنا ولا ياشي هوريتو أحدق اللي قرتين إلا ويو كتر لابسي إلا ويو ودين لالنا يا ودين قميزان يا موران دولاد أجل الشعبية شو إيمان نوقوني هذان ما أنت أقول شو إذا كان برا يو إلا إجمع يلو أور كانوا سرين يو الكه عنو عضيني فك أقول درن مي هنا إيه وين بنا قصونا أور كوانا بكا وقعد أدب الموقد أفتت كوريكته أم بقي له كم عجينا إثلو يو مري مايو أي اللي بحكة قرابته أدون له ما هو سيره هات وايس وقعد ما أنت آمين منه أقول إنه قم الله أبنا أحدنا نحرم نجيب هذا أنا الدولة أبورين وأنا ما كأكل أوضان أفر لا كلا جوستي إن بمر لجو حيستو ورولين سو جينين استعمال كقاعدين إجل أنا يكون تويدو استعلين يا شيء أنا أول إيه بس إن أنا كام دويستو أرين أنا كوه جدوبي أجبنا نوم ضم بيسو الباب كا حمر وين افتين كعب حياة عندها يقول شلانو أبتسين أما جوتو أون كينو جو حجان أرواح يجي كودنا وأوسع يديرك أذينا وكورال واللي إحنا كان سعجنا فكر هك أول يمين هنا أرجن كان سوسيج أو جيسي ما لحد النبي ده سانكو يلبي ويران